kaalinta dumarka oo kale waa run dumarka in laga qaybgeliyo siyaasadda iyo bulshada iyo hoggaaminta odayaal baan leenahay muxuu ahaa inaanay hoyooyin inaan yeelano odayaashaas iyo councilka talada la loola fadhiya taas xafiiskuna ha u qaato assignment bilow yar oo kooban oo aad u sii ballaadhayn oo ah dadkii gabdhihii muxuu ahaa inay soo galaan nidaamkii oo ku yeeshaan baarlamaankii 130 in maaragtay gabdhaha ay business ka qayb galaan in loo ogolaado oo ay lagu dhiiri geliyo oo sida siyaasadda loogu ogolaaday 30% qandaraasyadana 30% loogu ogolaado lagu bilaabo ama 30% in iyaduna sidoo kale institution noqoto liya xafiis walba 10 mashruuc hadduu bixinayo 3 waa inay gabdho qaataan oo amar dowladeed ay noqoto soo baxdo saasay ku saxmi kartaa moral appeal soo jeedin halkan tala fadhiisto liya imaada reer gabdhaha hagaajino taas waa tii shirarka ma hagaagayso sharci iyo qawaaniin bay ku hagaagi kartaa soo dhigo 100% 30 waa inaad siisaa oo 3 gabdhood inaad tala wad weydiiso taana waan sameynaynaa insha Allah wasiirada la bedelayo wasiirada naga daayay buu Cabdullaahi soo jeediyay dawladda dhalisha ugu weyn waxay ahayd waxa ma bedelayso saddex sano waxaan isku raacnaa marka waxa ma bedelayso wadankii loo raranayo oo kan la sameynayo lagu daawanaya bay ahayd dhalisha ugu weyn halka lagu hayo anagu lahayn war isbeddel baan ku jirnaa 10 bilood baan ugu qaadatay xisbiga inaan soo galo anagu reformki dalka uu nasaaminay waraan tartiibina oo dadka inaan tuurina oo dadku malaa'ig banaan fadhiya ma jirtee ninka gudaha ku jira hadduu khaldamay sixitaankiisa iyo tartiibtiisa aynu u wada anagoo leh waxa laga shaqeeyay habeen maalin la waxayna waxa weeye ninka wasiirkii saddex bilood xitaa ma haysto markuu xafiiska tago in dagaal lagu bilaabo leeyahay hal la bedelo meeshu way gubatay in leeyahay marka stability protocol stability ga aan ka shaqeynadi ceeb bay ahayde wanaag meen ahayn laakiin systemku way burburisaa adaa ka makhraatiya qofkan meeshan jooga khaladaad buu sameeyay hadduu bal projectigu u bilaabay ee saddex sano soconaysa ha dhameystay sug institutional memory baa leeyahay wixii xusuusnaa iyo wixii discussion ahaa iyo wixii ogaa oo dhan uu raac isaga raacaysa qoraal lagama tigay wasiirka cusub si cusub uu bilaabay saas uu ku yidhi wasiirka hore iska daa oo saa u soo bilow dib u soo noqo mintaas halkaas ka bilaabmaysa marka inay bedbedelka faraha badan ee noocaas inay nidaamka dawiga inuu iga duminayo isla qaadanaya idinkaaba ugu muhiimsan idinku u sheega dadkii waayay waan ka hadlaynaa in dowladnu inoo hagaagto in mashaariicda sida qawaaniinta keliya meel lacag badan oo ka badan tan inoo timaado oo dalka soo gasho oo nolosha dadku kor isu bedesho oo magaalooyinkoodna qurux badnaadaan oo dadkeena wejigiisu qurux badnaado oo gawaarida wataan qurux badnaato oo noloshooda koba noloshooda ah koka dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada laga tago oo muuqda oo bulshooda cidna dafiri karin oo lagu murmayn oon presentation iyo lambar 4 baa hayo sidii aan ahayn ee dadka wajigiisa ka muuqda in la keeno weeye nagu taageera taas waxa imaneysa markaynu qaan qabsano xisaabtano nabadgelyada iyo wanaaga ilaalino aynaan isduumin weeyaan taa intaas aan oran lahaa arinta sicir bararka ee laga hadlay escalation iyo inflationka waa la isku khaldaa sectorkan inuu ku rafaaday waan ognahay qorshe xumada anaga xagga ka jirtay xaggooda ka jirtay qandaraas laha marka wuxuu 10 milyan ku qaatay ayaa isagoo kolkii horeba ay ahayd uu ku qaato 20 milyan oo aragti la'aanta iyo ka hubsiinsha la'aanta hore uu 10 milyan oo uu ku hubsaday ay ku sii jirtayba wuxuu ku xisaabtamayaa 3 milyan baad faa'iideysaa laakiin kolku dhexda maray uu ogaanayaa faa'iidada ay 10 milyan inay jirin deyn 3 milyan oo dadka si qaadan inay jirto 3 milyan tuu lagu leeyahay inay jirto marka qandaraaskii kolkii horeba ku farxay dhibaato ku noqonayaa isaga laftigiisa taana hadda Cabdiraxmaan wada hadalay in qandaraasleyda loo daneeyo waa dadkanagii baatiin ama khaldanaada ama saxsanaada kuriinka nolosha idinka idin soo kordha sida annaga culays noo haysata in walba gurigiisa loo sii fadhiyo ayaa idin leenaa fadhiya qayb baad ka tihiinna dadka caawimadiisa marka inaan idinka idin qaarina ma hayn idinku aad daregtaan baa dano ahe in inta la wada hadlo wixii dawladdu wax haysa waa ogtiin abaaray ka jawaabaysa waxa ka jawaabaysa in la wada hadlo la yiraahdo waxaana hadda loogu daro miisaaniyadeena halka laga daro waxaana xaq bay u leeyihiin hadda ma siin karnay sadalka dambe aynu siino sayn uu noqon in la yiraahdo qorshe la yimaado taana inaan iska isfahan u ka yimaado shirkana ugu horeeyo shirar kale oo goos goos oo xafiisyada aan idan sii wadno ayaa loo baahan yahay inta badan Soomaaligu ka kuruta sheegayo wuxuu sheegayaa qofka uu la hadlayo waxa ka khaldan run shoog aad ka bilaabato naftaada anu seen ka ahay arrinta yaliya adigoo tuuga laftigaagu mashruuci lagu dhiibay ee haysatay ee qacanta lagu gibay baabiinaya adigoo adu ka shaqeynaya khaladaadkii iyo laaluushkii wasiirkii iyo kicintii qabiilka iyo adoo ka shaqeynaya waa wax jira oo ognahay haddana dawladdii maxay la xisaabtan weyday hadda tirana waa iyaduna waa dhibaatay inteer waxa kula xisaabtami inuu ku xisaabtan adaa ka shaqeeyay waa bilaad maysa sada qandaraaska u ilaashanayso ayuu shaqada u ilaashanayso waxaan ku soo gabagabeyn lahaa social crisis in haysta ayaa arrintan construction crisis kan
نصب رغبة حبش الويد هذا أمر reflection وعلامات كمدة قصوبة هاي دباتها إنها ستي كل جهة هكذا تذكر فريانة دجاج قوامه دلني كل جهة إنه مسؤول بأنك صار نسيحتان كيسة كل جهة إنه هداي ناس يحين رفعت كيسة وهو ده قاعدة إنه أما سياسي نقام قد راسل نقو إنه إنه أقول تنو إنه إنه أخلاقيات كأنه وحكة بدله behavioral change إنه إنه ديب سو أجنو introspection هوس سو أجنو إنه هوس أجنو مركا حتى فهم كأنه طبعا كيسة نودن بيسي قاب كدول نميدن وحي نقط قاب بقرطوية نقط كينج دمبلي ده بحسمه رسانية وحي قندراس كلا قاضية وحي قرعسي قلية وحي لديلية وحي كل حال قف بي أود ديسكوس أورس هاد وح كلا دع وح نوين دع يا وش لكن سوى هدوه قام وح هدوه قال سوى حاكم كيكا ريبابليك وح لعبة كده كن قدام النجوم منين إذا كسر علنا ريبابليك إذا جمهورية نقطه إذا كسر علنا هل جن كذي بعوضنا